قدوميها حسبي معارض كي وطني اي قبل كان اوضل محمد آدم سلطان وما انت ورباهين تبورا ما كل هد يي ايا دليل هر له جيد يي قديقا كوميشن كدور شوين كسوماري لان اكواسي او كتل مامي ايهينا اسكو فلان ادب عنا وحا وكتل مامي كوميشن كاسي كو عانا نودغا نقلين ادغيسيقا باقيا دقا سويا ليا برشادا كلادوان اي سوماري لان دوميا حسبيقا معارض كي وطني اي قبل كان اوضل او امور تاسي تفاصيل ليرادا كبحنا يا waxaa uu yiri in xafladdaas aad ka sheegaysay waa gaadhay laakiin ma anarkayn xaflad mugle oo miisaan leh oo xafladii laga sugeeyay komishanka inay qanciyaan bulshada anigu ma arkayn wax lagu qanco oo komishanku dadka soo hor dhigeen ma anarkayn waa dhibaatooyinka ugu weyn ee bulshada reer awdal haysata waxa weeyaan dhageysi la'aan ninkasta oo ka yimaada argeysa caasimadda ka yimaaday isagu ma is cajabi waxaan arkay komishan xakameeyay warbaahinta idinka wariyayaashii markhaatiba ka ahaydeen niman isku filan oo ay kamaradahoodii wata barnaamijyadoodii wata aan cidna u baahnayn talo u baahnayn cidna aan dhageysanayn baan arkay waxa iyaduna nasiib darro ah waadiyad wax lagu yaqsooda Soomaalidu waxay ku maamahdaan in hilaabasho xuni in wax qarsan yahay lamuda komishanka maanta oo maalintii labaad in la hadlo horey waxaan u dhawaa warshaarkiinu waa nadiif dadka dhageysta ilaa iyo imika way is dhagmarinayaan mana ogola inta lagu biiriyo mana ogola dhaleeshii shalay in loo sheego maanta waxay gudka ay ku dhici doonaan iyo khiyaamada bulshada ku dhici doonta in lagala hadlana ma ogola waa nasiib darro haddii taas waxaan arkayaa sharaab yaro Jabuuti laga keenay jiro isku filan loo oran jiray oo isagu biyoon u baahnaa komishanka maanta aan iyo xafladiisa aan arkay xaflad noocaas ah isku filan baahay waxaan leeyahay bulshada reer awdal komishanka mid baan leh war dhibaatooyin horaa ku soo dhacay bulshada reer awdal ee aan mas'uuliyiintooda ka midnahay hadday idin dhageysan weydaan oo ay idin dhagta u raaricin weydaan oo ay idin sidiina isku dhagamarisaan oo isku cajabisaan wax qurux badan soo bixi maayo bulshadana boqol khiyaama ku dhacday nasiib darrooyinka ugu waaweyn ee jiray waxa ka mid ah boqol iyo dhowr iyo 80 kun baa isdiiwaangeliyay diiwaangelinta tii ka horreysay boqol iyo dhowr iyo 80 kun ee tiradii hordhac ahayd ee komishankii hore soo saaray weliba cadafta komishanka uu ka mid yahay ay soo saareen waa nasiib darro in leeyahay dhowr iyo 40 kun baa xumaatay maxaa xumaaday gobolka maroodi jeex oo dhow 300-400 kun oo qof iska diiwaangelisay dad ku dhow iyo tog dheer marka lagu daro kamay xumaani percentage-ka 700 halka awdal bay ka xumaatay leeyahay 700 that means dadka reer awdal markaa ma iyaga juhala oo sida la isku diiwaan geliyaan garanayn mararka qaar madaxda argeysa ka timaada waxay la yimaadaan amaan qurux badan oo aan meel badan jirin waxay yiraahdaan waa gobolkii aqoonta waxaan niigu bilownay waa gobolkii aqoonta looguma bilaabin gobolkii aqoonta waxa weeyaan waxa loogu bilaabay khaladka ka dhaca inay gobollada kale ka faa'iideystaan taasina maaha fair dhexna maaha komishanka laftiisuna inuu mar labaad iyo mar saddexaad ku celiyo waanu ka hadlaynaa kaamu simayno waxa kaloo iyaduna nasiib darro ah oo meesha taagan oo aanu arkaynaa waxa weeyaan wacyigelintii gobolka socotay ilaa iyo iminka waxaan arkayaa dhowr baabuur oo magaalada marmar hal isdiiwaan geliyay wax noocaas leh maxaa keenay markaan leeyahay waxyaalaha marka lagu bilaabayo gobollada kale ka faa'iideysta waxaan leeyahay maanta Soomaalina waxay maqli doontaa awdal markii ay ka bilaabatay diiwaangelinta iyaga intaas wacyigelin ugu filan gobollada kale intaas wacyigelin ugu filan waa nasiib darro oo iyaduna aad iyo aad aan uga xunnahay oo aanan yacni la yaabannahay qaabka lux loo wado ma aha mid aan raali geliyay ma aha mid bulshada u dhexa maaha waa nuux kadiye TV-ga caalamiga Star Burama.